الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بإذن الله عز وجل وحن تعالى يا حلقة درنا كجهد له غزوة بدر الكبرى يوم الفرقان دقال كي ويناء مدولان كي ويناء بدر لو يقالني oo dhacay bishii Ramadaan 17-keedii subax isniina sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu wax iska xasuusino cibar iyo duruus iyo casharo aynu ka qaadanno, aynu ka faa'iidaysanayno dhacdada aadka u weyn ee qiimaha weyn ugu fadhida waxa weeye ummadda muslimka inaynu dul istaagno biidni illaahi caza wajal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida loo ogsoon yahay markii la soo saaray waxa uu joogay Maka iyadoo la istidcaafsaday oo marxalatu dacfin ay ku jiraan oo taag daran yihiin, oo haddii ay tahay awoodda siyaasi ee maamul iyo ta dhaqaale iyo ta bulshaba dhinac walba looga awood badan yahay, laakiin alla subxaanahu watacaala uu carbinayay oo uu diyaarinayay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay inuu u hijroodo Madiina markay ansaari soo dhaweysay ay garab istaagtay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay bulshada inuu mideeyo, walaaleeyo, in loo diyaariyo diinta alla subxaanahu watacaala sidii afka loogu hiilinayo gacantana in loogu hiiliyo. Maraaxil badan baa jihaadku soo maray. Marxaladii ugu dambeysay waxaa loo fasaxay inay jihaadaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dhulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Markii loo fasaxay, dagaalka loo fasaxay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana waxa weeye gaalada oo ay ugu horeysa qoladii soo saartay ee nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ama xaruntii iyo markaskii markaa looga talinayo carab looga talinayo oo Maka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu galay xaalad dagaal wuxuu qaadanayaa asbaabtiis, waxbaa la xuuraamay sirdoonnadiisa shaqaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu akhbaarta ku helay safar aad u weyn oo Qurayshi leedahay oo Maka ka soo baxay oo ku socda Shaam inay soo baxeen bishii Jumaad al-awwal ilaa Jumaad al-thani ayaa warkaa la helay. Waa loo baxay meeshii lagu filayay waxaa la tegay iyagoo dhaafay oo u gudbay xaggii Shaam, dhulkan hadda Suuriya iyo Falastiin ee loo yaqaano. Qiyaasta waa hayaan safarkaasi xilliga uu soo noqonayo waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogga dambe uu ku ogaaday qaafiladii ama safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminayay oo lacag iyo dahab iyo hanti badan sida Maka u sida inay waxa weeye soo laabteen. Rag saxaabaha buu diray, xogtii bay soo hubiyeen, halka ay marayaan iyo halkay ku soo aadan yihiin baa la ogaaday. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu amar ku siiyey ciddii u diyaara gaalada furkooda inay ka qayb qaadato oo safarkii Qureysheed ee weynaa inuu soo dhawaaday, ciddii u diyaaray doonaysa inay ka qayb gasho inay u furan tahay. Nabigu kuma adkeen calayhi salaatu wasalaam intii ka fogfogayd xaafadaha santarka ana cawaali iyo xaafadaha shisha kuwii deganaa in badan oo kamida warku ma gaadhin lamana sugin, laakiin intii ishelaysay warku gaadhayay iyo intii danaynaysay nabiga inay raacdo calayhi salaatu wasalaam ama jaanis haysay ayaa u diyaar garoobay inay safarkaas gaaladu ay leedahay in la soo dhiciyo. Waxaa loo soo dhicinaya waxay ahayd awalan muslimiinta xaalkoodu inuu isbedelay oo ay awood u leeyihiin weerar inay qaadaan in la muujiyo. Mar labaad waxaa la doonayaa cadowga in la xanuujiyo. Waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu xanuujiyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Mar saddexaad
xoolaha gaaladu ay ku soo adeeganaysay safarka lagu soo daray qaybo badan oo ka mid a waa xoolihii dadkii muhaajiriinta ahaa laga dhacay, oo rag badan oo maalqabeenna abaa jiray oo xoolahoodii isku furtay si ay u hijroodaan, oo hantidoodii maguurtada ahayd iyo tii kaleba lagala wareegay. Marka dadkan saxaabada ku duulaya laftooda hanti badan bay ku lahaayeen, oo xoolihii laga dhacay baa ka mid a xoolaha meesha maraya. Asbaabo badan ayaa nabigu u danaynaya calayhi salaatu wasalaam gaalada in laga soo qabsado. Waxaa baxay ciidan waxa weeye gaadhaya 312 ayaa Madiina ka baxay. Ujeeddada ay u baxeen ay tahay in gaalada laga soo qabsado, furka laga soo qabsado, oo waxa weeye ghaniimadaas lagala soo wareego si waxa weeye muslimiintu awood dhaqaale iyo mid ciidan bay uga helaan. Abu Sufyaan hogaamiyuu ahaa, laftiisu waxbuu xansanayay, waxbuu wareysanayay, xoga iyo xuuraan uu helay, wuxuu ogaaday khatar inuu ku jiro. Markuu dabagal sameeyey ee uu xuuraamay, waxaa usoo baxday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu inay aada ugu dhow yihiin oo ay doonayaan safarkan inay la wareegaan. Waxaa la socda Abi Sufyaan waa 240 nin oo dadka burcadka ah ama jidgooyada u gelaya ka difaaca, laakiin ciidan xoog leh oo ciidan dhan oo soo duulay ka difaacaya ku talagalkoodu ma ahayn. Abi Sufyaan 2 tallaabo qaaday. Tallaabo waxay ahayd inuu gaaladii maka joogtay uu yidhaahdo hantidiina soo gaadha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kusoo dhawaaday oo doonaya inuu dhaco. Tallaabada labaad ee uu qaadayna waddadii lagu yaqaanay ay mari jireen inuu ka bedasho waddada xeebta uu maro. Safarkii waa badbaadiyey, warkiina gaaladii waa gaadhay. Gaaladii way isa soo baahaysteen oo way soo baxeen. Waxay u soo baxeen safarkooda inay dhacsadaan. Markay meel dhexe soo marayeen baa Abu Sufyaan gaarsiiyey in waxa weeye safarkoodii Ilaahay u badbaadiyey, muhimmaddii ay u soo baxeenna inaan hadda loo baahnayn ay iska laabtaan. Waa la tashaday. Rag badani waxay yidhaahdeen mar haddii safarkeenna Ilaahay inoo badbaadiyo dagaal umaynaan soo bixin, safarkeenna inoogu muhiimsanaa aynu laabanno. Abi Jahal oo datiisu ay ka socotay, ajashiisu halka ay ku ekayd, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan laabanayn, raggii ku taliyeyna aada buu aflagaadeeyey oo wuxuu ku tilmaamay inay cabsadeen. Waxa uu yidhi ilaa aanu meeshii tagno Bader, ceelkii Bader, oo habluhu noo heesaan oo khamriga aanu ku cabno, geelana naloogu gowraco oo aanu ku damaashaadno, carabina na maqasho oo naga haybadaysato, ilaa aanu sidaa yeelno wallaahina na noqonayn. Dhinaca kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday safarkii inuu badbaaday oo ah ujeeddadii loo soo baxay, gaaladiina ay soo baxeen oo dagaal ay diyaar u yihiin, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu u sheegay xaqiiqada siday wax yihiin, iyo gaaladii inay soo socdaan oo duulaan iyaguna ay yihiin. Xaaladda ma dagaal baynu u bedellaa, mise waynu iska laabannaa, mise talooyin kalaa keenaysaan? Nabigu saxaabadiibuu u bandhigay. Muhaajiriintii oo koobnayd ayaa hadalkii isu daba maray oo yidhi diyaar baanu nahay. Nabigu wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, isagoo eegaya ansaar, waayo ragga ugu badan ee meesha maraya iyagay ahaayeen. Heshiiskuna wuxuu ahaa Madiine inay ku difaacaan, laakiin duulaan magaalada bannaankiisa in la qaado layskuma ogeyn. iyagiina waxay yidhaahdeen nebi allow, waxaan u jeedaa saanu u fahmayno, annaga ayaad noo jeedaa, annaguna diyaar baanu nahay, haddaad badweynta na geliso waa kula gelaynaa, ee sidii alle subxaanahu wa tacaala ku amray ku soco. Markaasuu nabigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xaaladdu isu bedeshay, xaalad dagaal isu bedeshay. Ilaahay waa ka warbixiyey, waid yacidukum allah ixda aطaa'ifatayni annaha lakum وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. وحوي إلهي وحوي وحو إذين بلن قاضي لبضا مت
inaad safarkii quraysheed gacanta ku dhigtaan oo iyadoo dhaawac iyo dhibaato idin soo gaadhin aada la laabataan hantida aada ka u badan, iyo intaasi idin dhaafto laakiin dagaal iyo dhiig iyo dhibaato aada la kulantaan. Watawadduuna anna gayra daati shawkati takuunu lakum, oo idinku aad jeceshihiin ta dagaalka mooyaane ta kale aad jeclaysanaysaan. oo nafta bini aadamka waxay iskaga tallaaleen xubu dunya inay si fudud wax isaga hesho, si fudud guulo ay u gaadho, dhib aanu soo gaadhin baa nafta iskaga tallaalan. tii alla doonayay baa dhacday, waa la iska hor yimi. waxaa halkan dhinaca muslimiinta kasoo jeeda 312, laba faras bay wataan. waxa weeye diyaar garowga saynu sheegnay ma xoog badnayn oo si habqanaa loo soo baxay oo safar ganacsi in la soo leexsado ayaa lagu talagalay. hubku aada uma diyaarsanayn, raggu aada uma diyaarsanayn dagaal, ghaniimo iyo xoolaa loo socday. waxyaabahaasoo dhan asbaab ku xeeran bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay. dhinaca kale waxaa ka soo jeeday 1000 wax ka badan oo ciidana oo ku soo baxay hantidoodii aadka u xoogga badnayd ee sannadkaba ama bilo ay ku noolaan lahaayeen safarkoodii, oo nooc walba leh dahab, maryo, raashin, waxyaabo kala duwan, agab kala duwan ay ku jirto. la yidhi xoolihiinni baa la dhacayaa, welibana waxa dhacaya raggii shalaydi ka tegay ee waxa weeye mustadcafiinta ahaa oo haybadooda iyo makaanadooda iyo sharaftooda ilaashanaya oo xamaas badani ka guuxayo. 100 faras wata, hanti aada u badan wata, geel badan wata ayaa waxa weeye soo baxay. halkii baa layskaga hor yimi, dagaalkii baa waxa weeye dhacay. tafaasiisha inoogu muhiimsan baynu ka qaadanaynaa dagaalka, duruusta iyo cibarka laga qaadanayana darsiga dambe ayaanu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa. dagaalkii markii layskaga hor yimi waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducaystay, asbaabtii la yimi, ciidankii habeeyey, carbiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnawiyan wa ruuxiyan dhinacyo badan ciidankii laga dhisay ay dagaalkii sidaa ku galeen, iyadoo laga badan yahay, iyadoo laga xamaas badan yahay, iyadoo waxa weeye asbaabo badan ay gaaladu wadato, ayaa haddana alle subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. malaa'ig baa ilaahay soo dejiyey, waxa weeye u hiilisa alle subxaanahu wa tacaala nasrigiisi buu soo dejiyey. natiijadii waxay noqotay gaaladii welibana in madaxdoodii u badan 70 in laga dilo, 70 madaxdoodii ay ku jirta laga qabsado, meel 70 ay ku dhinteen 70 nolo lagu qabtay. dhaawaca dee ka imanayaana aada buu u badnaanaya. muslimiintiina waxaa ka dhintay waxa weeye nambar aada u yar, 14 wax ku dhowdhow ayaa ka dhintay. guul aada u weyn ayaa alle subxaanahu wa tacaala meeshii ka dhacday. waxaa ilaahay uu ku tilmaamay wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma iltaqa aljamcaan, maalintii gaalo iyo muslim ummadda nebi maxamed isugu horreysay ay iska hor yimaadaan ayay maalintaasi noqotay. waxay noqotay maalin alle subxaanahu wa tacaala xaqa wuu hiiliyey, waxay noqotay maalin gaaladii waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala uu hoojiyey. khulaasada ama dhacdadii ghaswatu badar markaynu soo koobno dhacdooyinkeedii ugu muhiimsanayd intaas ay insha allahu tacaala ku kooban tahay. wixii cibar iyo cashar ee ku suganna xalqada dambe insha allahu tacaala ayaynu kaga hadli. wallahu aclam, sala allahu wasalam wabaaraka wa ancam calaa nabiyina muxamed waalihi wa saxbihi wasalam.